waxaan rabaa halkan inaan wax yar ka idhaahdo dhibaatadii ka dhacday dowlad deegaanka soomaalida etoobiya magaalada jigjiga. Run ahaantii aada iyo aada baan uga xunnahay meeshaa wixii ka dhacay. Dhib weyn baad ka dhacday ummadda soomaaliyeed, meel kasta ay joogtana xanuun ayay ku qabatay arrinkaasi. Marka hore waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka etoobiya iyo madaxda cusub ee hadda ra-iisul wasaarahan cusub, waxyaalihii u ballan qaaday in geeska afrika nabad lagu wada noolaanayo, inuu khilaafaadkii jiray oo muxuu ahaa dhammaan inuu wax ka qabanayo, waxyaalo badan ayaanu dhegaysanayna. Waxaanu aad iyo aada uga xumaanay duulaanka qaawan oo ay dowladda dhexe ku soo qaaday dowlad deegaanka soomaalida etoobiya magaalada jigjiga khaasatan. Waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin aan marna la aqbali karin. Ummadda soomaaliyeed meel kastay joogtana arrinkaas waxa weeye waxay ka wa aad iyo aada bay uga xun tahay. Waxaan marka hore usoo jeedinayaa dadka soomaalida guud ahaan meel kastay joogaan inay indhaha ku hayaan deegaanadooda, dhulkooda, dhulka soomaalidu ku dhaqan tahay meel kasta ay joogaan, in soomaalidu isku garabsato sidii ay wadajirkooda iyo midnimadooda u adkayn lahaayeen, ugana jawaabi lahaayeen dhib kasta iyo wax kasta oo soo wajaha. Waxaan la soconnaa in khayraadka ku jira deegaamadaas la yiri soomaalida wax aan macno lahayn 5% ba ama 5% bay ku leeyihiin. Waan aragnaa inay tahay dulmi iyo xaq darro. Kacdoonka waxa keenaya iyo in lagu soo duulana oo muxuu ahay waa dhibaatadaas iyo wax la mida oo kaleeto. Arrinkaa markan waxaan leeyahay khaasatan dadka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ama ha noqoto jamhadda ONLF ama ha noqoto maamulka ama shacabka dowlad deegaanka, dhammaantiin waxaa leeyahay wadajirkiina ayaad wax ku noqon karaan. Wax kasta oo khilaafa u dhexdeena jira wadahadal ku dhammaysta, arrinkaana waa inaad xoogga saadhaan. Sidii aan laydiin burburiyeen waad aragtaan, Soomaaliya 30 sano bay maraysaa markii dowladdii dhexe la burburiyey, sharafteedii iyo karaamadeedii dhulkay ku dhacday meel laga soo qabta ayaa la la'yahay. Waqtigan xaadirka ayaa 10 calan iyo 10 maamul iyo 10 dowladood loo sameeyey. Waxa weeye rajada iyo waxa laga qabaa Ilaahay agtiisa khayr baan ka rajaynaynaa, laakiin waad la socotaan. Waxa weeye waxaad tihiin maamul hadda soo korayay, muddo kooban ayaad horumar weyn ku samayseen, yaan dhibaato dhexdiina laga samayn. Idinka iyo maamulkiina iyo madaxdiina yaan dhibaato dhexdiina laga samayn. Arrinkaa waxa weeye waxaan usoo jeedinayaa khaasatan madaxweynaha dowlad deegaanka Maxamed Cabdi Cumar inuu arrinkaas gogol nabadeed u fidiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka dowlad deegaanka iyo ururada sida ONLF iyo cid kasta oo muxuu ahaayey waxaan leeyahay gogol nabadeed iyo muxuu ahaayey wadahadal ku dhammeeya arrimihiina. Madaxweynaha iyo dowladdana waxaan rajaynayaa guul, waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis Soomaalidu iyagoo isku duuban inay si isku mida uga jawaabaan waxyaalaha dhacay shalay iyo wixii la midka ah oo kaleba. Arrinta kaleeto aan baraarujinayaa waxay tahay dadka soomaalida ah, dhibaatadii lagu sameeyey Nageyle iyo wixii aanu arkaynay oo dadkii godinta iyo faaska lagu dilayay, soomaalidu waxay ilaawi doonto maaha. Dadka oromada ahi waa dad muslima, waa dad soomaaliya dhexdeeda degan, waa dad waddanka dhexdiisa mara, waa dad aan diinta intooda badan aan walaal ku nahay, degaan aan wadaagno. Haddii ay dhib horseedaan oo dhibaato ay sameeyaan, waxa weeye cawaaqib xumada ka dhalata iyo dhibta ka dhacda cidina mahadin mayso. Arrinkaa waan uga digayaa. Dowladda dhexena meeshay jigjiga kaga soo duuleyso waxay ahayd inay wax ka qabato maamul goboleedka Oromiya iyo dhibtii uu ku sameeyey ummadda Soomaaliya. Meeshii la filayay inay arrinkaa wax ka qabtaan, dhul nabada iyo magaalo nabada iyo deegaan nabada iyo maamul nabada ayay ku soo duuleen. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay waxyaalihii la sheegayay iyo wixii la lahaa dimuqraadiyad iyo waxa ay sheegaan. Waxa weeye inaan waxba ka jirin ayay halkaa ka muuqata.
waxaan kaloo halkan baraarujinayaa aan u soo jeedinayaa dadka soomaalida ah, dadka oromada ah oo dhexdooda ku nool, oo walaalaha ah, oo islaanimada inuu walaalka ku nahay iyo derisnimada intaba waxa weeye inaan dhibaato loo geysan, inaan la dhibin, inaan muxuu ahay waxa ay sameeyeen qaarka ka midka ah oo deegaanada joogay inaan laga ficil qaadan. Arrinkaana waa soo jeedinayaa. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo khayr. Dowlad deegaanka Soomaalida, Itoobiya iyo maamulkoodana waxaan u rajaynayaa horumar iyo khayr iyo nabadgelyo iyo guul. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guuleeyo cid kastoo ku soo duushana, Ilaahay uu ka qabto. Annaguna heel iyo hoba waan la garab taagannahay. Meel kastoo aanu joogno ummadda Soomaaliyeedna arrinkaas ayaan u soo jeedinayaa. Hadaa wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaah.